kalfadhigii toddobaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shirguddoominayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixinna lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaanu golo warbixin ka dhagaystay wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaayn Axmed oo golaha warbixinka siiyay qorshayaasha lagu dardar gelinaya nabadgelyada guud ee dalka iyo halka ay maraysay dadaallada ay ciidamada kala duwan ee amniga ugu jiraan sugidda amniga qaranka, iyadoo sidoo kale uu golo warbixin ka dhagaystay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna ku simaha wasiirka arrimaha dibadda mudane Liibaan Yuusuf Cismaan oo golaha uga warbixiyay qodobada uu ka kooban yahay buugga xogsidaha qaran oo afka qalaad lagu yidhaah country profile oo ay wasaaraddu soo diyaarisay loona qeybiyay noqolo ka mid a golaha wasiirada. Golo waxaa kale ay warbixin ka dhagaystay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shiro oo golaha warbixin ka siiyay daraska miisaaniyadaha 2022-2024 iyo xaaladda dhaqaale ee dalka, isagoo wasiirka golaha la wadaagay saadaasha dakhliga iyo waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee lagu kharash garaynayo. Waxaana fadhiga lagaga wada hadlay xaaladda dhaqaale dalku ku sugan yahay wakhtigan. Intaa kadibna golo waxa uu dood guud ka yeeshay oo daraska miisaaniyadaha 2022-2024. Ugu dambeyntii golo waxa warbixin ka dhagaystay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo golaha uga warbixisay dadaalada ay wasaaraddu sii kordhisay ee lagaga hortagaya xaalufka deegaanka, gaar ahaan shidista dhirta qoyan ee laga sameynayo dhuxusha oo maalmahan dambe si sharci darro xawli ah looga ganacsaday, iyo dadaalada wasaaraddu ilaa haatan kaga hortagtay ama ku joojisay xaalufinta lagu hayo deegaanka oo ay laba jibaareen. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.